السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال انت هذا الكمبيوتر كا قيبتي برشدة اف سوماليقا وحن سو قرني جيك كذا وحن لو يقان جيكو ام مطبخ كوشينكا اما كيتشن دي اما كوشينا الله سوماليقا ام جيكي دهان ام مطبخ واللغة العربية كوشينكا ونوعا مش عن تظلو كرسل برشدة اللغة اف سوماليقا الابتا كوشينكا ام جيكذا تالا الابتا كوشينكا ام جيكذا تالا alaabta kushiinka jikada taalo waxay tahay tuubada biyaha ama tuubada qasabada tuubo qasabad tuubadan alaabta lagu dhaqaa gacmaha lagu dhaqdaa qudaarta lagu dhaqaa laba barkadood ayaa ku yaal barkada koowaad iyo barkada labaad barkada alaabta ku dhaqaysa tanna jarta qudaartii aan salaatadii ayaa la gelinaa marka waa tuubo ama qasabad ayaa kushiinka taal waxaa yaala ibriiq koronto ku shaqeeya ama magac labaada loo yaqaanaa ibriiq waa la dhahaa jalmad waa la dhahaa ya dadka qaar kirli ay dhahaan kirli ibriiq jalmad intaas waa la dhahaa tuubo qasabad tuubadii caadiga oo gacmaha lagu dhaqana waa iyadana talaajad waxaa loo yaqaanaa fintijeer talaajada waa noocaas cuntada lagu kaydsada inay ka halaabin ayaa loo geliya makiinada cuntada dad qaar shoolada dhahaan makiinada cuntada lagu karsado sida sawirka kaaga muuqata saxan markuu hal saxan yahay laba saxan saddex xasaas suxuun markay badan yihiin saxan ibriiq kirli jalmad saddexda waa lagu magacaabo ibriiq kirli jalmad suxuun saxamo markay badan yihiin saxamo badan waa suxuun saxamo barashada luqadda soomaaliga bakeri koob koobkan biyaha lagu caba midkan kafeegii shaahad ku cabta digsi ama dugsiga ikeen dadka qaaraa dhaha meeshaas oo ay ka dhigaan laakiin waa digsi baldiga wuxuu ka sameysan waa baldi caag ah wadanka markii la joogo lagu qabo sida waa lagu qubaystaa biyaha lagu dhaansadaa biyaha lagu qaataa maqaayadahana aan salaatadii ay ku sameystaan marka baldi caagaa leedahay birtaawada cuntada lagu sameystaa ukunta lagu sameystaa birtaawo baldigan waa baldi bir ka sameysan baastamiirka baastada lagu miiraa markii baastada la sameeyo caanamiirna wuu ka duwan yahay baastamiirka caanamiirka farqi u dhexe caanamiirka waa shaqshaq uu leeyahay inkastoo sawirka uusan sax ahayn haddaa si sax u fiirisan laakiin aad buu u dhow yahay marka waxaa leedahay baastamiirka baastada lagu miiraa caanamiirkana qumbaha lagu miiraa qashirka qaxwada lagu miiraa markii qaxwada la sameeyo marka baasta miir yar ayaa jira waxaan leeyahay caano miir yar ayaa jira iyo mid weyn midka weyn waa midka qumbaha markii la shiida ama la xoqa biyaha lagu qaso lagu miira midka yar oo qaxwaha lagu miirana waa gacan dhag yar uu leeyahay la qabsada marka waxaan leenahay baasta miir iyo caano miir mindi waaye kan dadka qaar midiyay dhahaan qaado yar qaando malqacad inta boo la dhahaa waa midaa sokortad ku qasanaysa fargeeto waay fargeetada baastada ku cuntaa qaado yar qaando iyo qaando yar iyo malqacad markaad fiiriso way kala weyn tan aaday u yartay shaaha lagu qastaa tan waxa waaye fruitiskii waxaasaad ku cuntaa iyo budinka siniyad baaquli dadka qaar madiibaday dhahaan laakiin baaquli marka qolka cuntada maxaa yaala talaajad ama shoolad ama burjika taala waxaa kaloo yaala tuubada ama qasabada biyaha waxaa yaala koob ama koobab digsi iyo birtaawo intaba waa laga helaa
مندي قادو فرجيتا لغا هلا انت باد كيلي ساكوشينكا مجي كده مرها تكت باقولي ايالا مدي بدا تالا سيني دا تالا جلمد إبريق انت بو ايالا مرك قولك عنت دا محيالا توبا تالا تلاجا تالا شولد اما برجكو او عنت دا لو كرسا دا كوبا با ايالا ديكسي ايالا برتابا ايالا باستمير عانمير مندي قادو فرجيتو باقولي مديبت سينيات جلمت إبريق انت بوات كيليسا ما عشر كاوا عشر كيني بارشادا لو قدا سوماليقا انتان عشر كان عشر لم يتكل من وحدي كيتيقا مانا